قدومي هو رئيس حزب جوعد قبل كساحل خضر جامعة أو رئيس قارة سينية مانتا تلفزيون كستار أي واحد وكهل يخطب الدين بده حينها الصومالي الآن مالتي إن شاء الله يوتشي دي لبده قول البرلمان يسقونا خطب داسي كتل مامي تقرنجا إسلام ركانا كأمانة بده حينها سوتشين تخطب داسي سيدا كلنا واحد بده حينها خضر جامعة قدومي هو رئيس حزب جوعد قبل كساحل كأمانة إن دبلا فرا ورهدي سياسة داسد حزبية عصبنا يدب صباحان waxaan ka hadlayaa maanta khudbadii taariikhiga ah ee madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland u jeediyay markii hore aad baan soo dhaweynaya khudbadaas oo dhinacyo badan taabanaysay sida dhaqaalaha kor u kaca oo intii uu ahaa labada sano kor u kacay dhaqaale badan horumar badan ka sameeyay in xagga shaqo abuurista mashaariicda horumarinta khudbada ma soo koobi karaa waxa ay ku koobnayd baahiyaha asaasiga ah oo dhan ee bulshada ay u baahan tahay madaxweynaha waan ku hambalyeynaa waan ku soo dhaweynaa arintayada uu maanta uu ka dhawaajiyay ee qodobadii taariikhiga ee dastuuriga ahayd hadii aan dhinaca kale ka eego dhinaca asxaabta qaranka maanta ku dhawaaqay maadaama uu laba sano lagu heshiiyay doorashadii qaranka ee noqotay jiid aan ku jiiday madaxweynaha waxaan ahay dadkii sugayay maanta doorashada inay ka qayb galaan maanta soo socota madaxweynaha waan ku taageersanahay arinta shacabkana mid baan u farayaa arintayada waa inaan inoo isku duuban bijiye madax aan soo dhaweynaa waxaan taageersanahay ururada la furay ee madaxweynuhu maanta go'aanka ku qaatay go'aanka uu maanta shacabiga u soo jeediyay waan ku taageersanahay waayo waxaan dad halalnaa maanta inaan asxaabta ka mid noqono aan musharixiin hormuud waliba ka noqono aan waliba koow ka ahay ayaan insha Allah aan rajaynaynaa in hadii ka hadlo arrimaha Soomaaliya maanta qaran maxay madax bannaan Soomaaliland iyo Soomaaliya in badan ba la farmaajo ay imanay argaysa go'aan ku qaatay madaxweynuhu sharciya waafaqsan maantana uu cadiyeyna farmaajo dowladda Soomaaliya xukuumadda aan Soomaaliland sharci ku lahayn aan himin karin taana weyn soo dhaweynna madaxweynaha aad iyo aad baan soo dhaweynna hadii aan ku daro madaxweynaha aan iyo mar labaad ku noqonayo hadalka qodobadii maanta uu jeediyay waxa ku jirtay hadal badan oo munaasabo fiican oo ah taariikhdii ay soo martay Soomaaliya dulmiga faraha badnaa maanta madaxweynaha kaliya oo ka hadlay Soomaaliland isaga jira maanta oo si adag uga hadlay oo si fiican u taabtay qodobadaas waxay daaraneed waxyaabo badan ma daareed maanta waxaa loo leeyahay cid kale oo ka hadli karta ma jirto waayo siduu u balbalaadiyay ayay miisaanka ay lahayd ma aragno marayada Soomaali cid kasto oo soo martay qarankan oo sidaa u hadashay Maxamed Cabdullaahi soo fadhiistay Star TV magaalada Berbera.